dibadbaxa ne maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ka dawnaa dibadbaxyadii hore ugu dhacay gudaha magaalada Baydhabo ayadoo dhawaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Madow Nuno Maxamed oo soo magacaabay golihiisa wasiirada ayaa maanta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sameeyeen dibadbax ee si weyn ugu taageerayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Madow Nuno Maxamed oo dhawaan soo magacaabay golihiisa wasiirada isla markaasna lagu dhaariyay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya banaanbaxana ayaa sidoo kale ka qayb galay ardayda dhiganaysa iskuulaadka ku yaala gudaha magaalada Baydhabo isla markaasna ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ee ka mid yihiin wasiirada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya munaasabadaasi ayaa khudbada ka soo jeediyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale goobtaasi waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey maamul muraaya oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Baay dhanka wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka soo qayb galeen dibadbaxani ayaa khudbado dheer ay ka soo jeediyeen ayadoo isla markaasna gabi ahaanba dibadbaxaasi soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Afitaax Maxamed Ibraahim Geesey calankii Koonfur Galbeed ee ku geeriyooday iyo odayaashii haddii aad tihiin ardaydii gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaan idinkaga tacsiyeynayaa Xasan Aadan Kaaro waxaa ah isoobaxa iyo muujinta iyo isu dabartabinta aad isu dabartabiseen muddada halka sare iyo dheeraadka ah ee aad samayseen isku tashi aan la hilmaami karin oo aad ku muujiseen rabitaankiina Koonfur Galbeed inay dhisanto lixdaa gobolla aysan kala maarmin oo aysan kala tegi karin runtii waxaan dhihi karaa maanta isku tashigii wuxuu marayaa meesha ugu wanaagsanayd dowladda tahay ee Soomaaliya ee lagu fadaay in cadaalad dagata dowladdii tahaahaata ummadan tahayta calanka koowaad oo Koonfur Galbeed mata dowladda Soomaaliya iyo madaxdiiya sarsaruu fiishaaga qodbiin dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa rabbi intuwiin kursi madaxweynihii dalka qodbiin gobollo iyo lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa dhika oo dowladnimadii la suubiya kursi madaxweyne daraadi madi la dhisin un buuru ay dadku in Koonfur Galbeed nagadaan dowlad nagadaan diidi may buwaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xakamay la raayay ee cabdiwali sheekh axmed le raw ee uu siinasaa maqaadka iyo tallaabadaba ku bilaabay in fallaantii dadka magaalada kismaala hayay ee jabhadda raas kambooni haysatay axmed nadoola haysay in usasaala oo buunbuuniya oo ammaana oo dowlad inaad nagatin baa waa farsati ka sheega taas oon aad un bahanna Tu Fadir Joker, Bredo Chennai.